الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا، وذكرنا بما نسينا، بفضلك يا لطيف. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها، ونعوذ بك من النار وجحيمها. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. سورة نوح. سورة نوح بالي رادا نبي نوح يا لوغم قعدري على نبينا وعليه الصلاة والسلام، وانا سورة مكية آية هيد نواسدية لواتن آية دوت. سيدة سورة دار مقعيد بغوكوعة يهي وحي كورمي دونتا كسادي نبي نوح يقوم كيس وحي أود أحمري. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا، إنا أنغ أرسلنا وان درني نوحا، نبي نوح أيان درني عليه السلام، إلى قومه قوم كيسا أيان أدرني أن أنذر دك أيان لدرني قومك قوم كاذي أدك، من قبل أن يأتيهم إن توصن أؤمان كهر عذاب، عذاب إن توصن أؤمان عذاب أليم وحن جنيب. إلهي جل وعلا وحوليه، إنا أرسلنا نوحا، نبي نوح أيان درني عليه السلام، إلى قومه قوم كيسا أيان أدرني. نبي نوح شيخ الأنبياء أيوها على نبينا وعليه وعلى جميع الأنبياء الصلاة والسلام. قوم كيسا أيان أدرني ير إلهي جل وعلا محال لصو دري أن أنذر، بأن أنذر أدك أيان لصو درني قومك قوم كاذي أدك نوحو، من قبل أن يأتيهم عذاب أليم عذاب حنوجية إن توصن أؤمان أدق قوم كاذي نارتي عذابك أدق ويان. قال وحوير نبي نوح عليه السلام، يا قوم قوم كاذي إني أنغ نذير مدقا يا أيانهي كاسو مبين أدق ديس أي عدهي لكم إذن كأيان إذن دقا يا. قال وحوير نبي نوح عليه السلام على نبينا، يا قوم وقوم كاذي إني لكم نذير مبين، أنا وحان إذين هاي ديغة وان إذين ديغة يا ولي بمد ديغة ديسو أي عدا هاي أيان إذين هاي وروان إذين ديغة يا ورهو إسجر عذاق إلهي إسكا إلالي ورسكا جر وقود ديغة يقوم كيسة ولي بزمن دير أيو نحجوغ يقوم كيسة واتن إلهي أوليه سبحانه وتعالى، فلبث فيهم ألف سنة إلا خمسين عاما، كن سنة أو كنتم سنة بمن أيودح جوغي وسغال بقل في كنتم سنة، كان يدعوهم إلى عبادة الله، إلهي عبادتي سوغي يرجري مكا سيديرين مدرس دير دقير أمبارو ما يسيب علي رابا دقير، وما آمن معه إلا قليل. أن اعبدوا الله والإله عابدا، واتقوه إلهي نسكجر، وأطيعون أنا أطيع. أن اعبدوا الله والإلهي عابد تبارك وتعالى أصنام تان أتعابدي سان كتغ، واتقوه إلهي نسكجر أو كعب سد، وأطيعون أنا أطيع. انت هذا سميسان محاته ليسان يغفر إلهي ودافيا لكم إذك أجو إذين دافيا من ذنوبكم ذن بيدي نأجو إلهي إذن دافيا تبارك وتعالى وحياويه إذن كدع دعي ذن بيدي أدقشان بو إلهي إذن دافيا سبحانه، ويؤخركم إلهي بو إذن ددقيا إلى أجل، أجل انتي لغاقار يو أجو إلهي إذن ددقيا أجل قوم مسمى لمقعاوي، أجل لمقعاوي انتي لغاقار يو إلهي دبو إذن دقيا تبارك وتعالى، ووقت مقدر وهو مقرر في علم الله تبارك وتعالى كسوغا معنى أجشير دبا الله ديغايا محاميسا لغا فهميا هدي آت إلهي رومي ويدان وكعبسا ويدان عذابا لإذن كل سوء ديغايا. طيب إن أجل الله إلهي أجل كيسة إذا جاء هدو يماذو
laa yuakharu lama dib dhigayo. Mar haddii muddada ilaahay ajasha ilaahay hadday timaado lama dib dhigayo, lamana ziyaadinayo, lamana nuqsaaminayo. Low kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwii wax og, war haddaad wax ogtihiin iimaanka usoo degdega. Qaala wuxuu yidhi nabi nuux calaa nabiyina wacalayhi salaatu wasalaam, rabbi yaa rabbi, rabbi yow, innii aniga dacawtu waan u yeeray, qawmii qoomkaygii ayaan u yeeray, laylan habeen ayaan u yeeray, wa nahaaraa iyo maalin baan u yeeray. Rabbi yow, qolka warbixin buu gudbinayaa, warbixin buu gudbinayaa. Rabbi yow, qoomkaygii haween iyo maalin baan u yeeray, haween iyo maalin ayaan u yeeray, marna ma harsanaynin ma daalaynin, haween iyo maalin baan ugu yeeraayay inay ku caabudaan oo ku rumeeyaan. Falam yaziduhum, uma ziyaadinin kuwaas gaalada ah ducaa-ii u yeeritaankaygii aan u yeerayo, uma ziyaadinin ilaa firaaraa, cararid maahane. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacala, falam yaziduhum uma ziyaadinin kuwaas ducaa-ii u yeeritaankaygii uma ziyaadinin ilaa firaaraa, cararid maahane. Yeeritaankii aan u yeeraayay, haween iyo maalin aan u yeeraayay, waxay ka sii qaadeen inay didaan oo cararaan. Wa innii aniga kullamaa, mar walbo dacawtuhum aan u yeero, litakfira saad ugu dembi dhaaftid, lahum ayaga inaad u dembi dhaaftid, mar walboon ugu yeero, jacaluu way yeelayeen, asaabicahum farahoodii, fii aadaanihim dhegahoodii ayay yeelayeen, wastakshaw way isku didayeen, thiyaabahum maradoodii ay isku didayeen, wa asaruu gaalnimaday joogtaynayeen, wastakbaruu way isweyninayeen, way isweynaynayeen, istikbaaraa isweynayn. ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay, weli nabi nuux ayaa warbixin gudbinayo, wa innii kullamaa dacawtuhum, aniga rabbiyow mar walboon u yeero, mush hal mar ma aha, bal mar walboon u yeero, litakfira lahum si aad ugu dembi dhaaftid, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, farahoodii ayaa waxay yeelayeen dhegahoodii. Macnaha mar walba uu u tago dacwada uu u bandhigo, farahooday dhegaha gelinaayeen. Yacnii warkaagii ma rabno, ku diidnay nuuxow, markay faraha dhegaha geliyaan ayuu kula hadli jiray sida nin dhagoole oo kale ah, ilaan wax maqli maayaan. Markaasay ishaaro iyo sida nin dhagoole oo kale oola hadlayaa, ishaaro oo kale markuu bixiyo, markaasay maradoodii isku didayeen. Wastakshaw thiyaabahum, maradoodii isku didayeen. Nimanka niman xaq doonayaala ma ahin, macnaha ku arki mayno, ku maqni mayno, waxaagiiba ma rabno, ku diidnay nuuxow, naga tag. Allahu akbar. Wa asaruu gaalnimaday joogteeyeen, rabbiyow waxay daa'imeen kufriga iyo gaalnimada. Wastakbaruu way isweyneeyeen, istikbaaraa isweyneyn ayay isweyneeyeen. Thumma kadib innii aniga dacawtuhum waan u yeeray, jihaaran si caddaan ayaan ugu yeeray, kama quursanin. Thumma innii aniga aclantu waan muujiyey, lahum ayaga ayaan u muujiyey, wa asrartu waan siraystay, lahum ayaga ayaan u siraystay, israaraa siraysasho. Dacwada si walba waan ugu sheegay weeyaan, si caddaan, si muuqata, si sir ahaan, si hoos hoos, dhinac walba dacwada waan kala hadlay, rabbiyow. Faqultu, hadaladii uu yidhi ayuu sheegayaa qiir, faqultu waxaan idhi buu yidhi, istakfiruu war dembi dhaaf weydiista, rabbakum rabbigiini dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay innahu ilaahi kaana, ilaahay wuxuu ahaaday, ghafaara alla dhaafid badan, yursil ilaahay wuu soo dirayaa, assamaa'a ayilmatara roob ayuu ilaahay idin soo dirayaa, calaykum dushiini, midaraaran xaal u yee roobkaas mid shugmasho badan oo shugmayo, wayumdidkum ilaahay wuxuu idin kordhinayaa, biamwaalin xoolo iyo maalyaal ayuu ilaahay idin kordhinayaa, wa baniina iyo wiilal buu ilaahay idin kordhinayaa, tabaaraka wa tacaalaa, wayajcal lakum ilaahay wuxuu idin yeelayaa, jannaatin beero, wayajcal lakum ilaahay wuxuu idin yeelayaa, anhaaraa wabiyo. Faqultu waxaan iri buu yidhi,
istaghfiru rabbakum wa rabbigina dimbada faydisa rabbigina ulaabta war waxaan idinka dhacay kufrigaan iyo macaasigaan iyo dunuubtaan iyo balaayadaan aad samaynaysaan war rabbigiina ugu toobad keena rabbigiina dimbada faydisa tabaaraka wa tacaala maxaa yeelay ilaahi waa ghafaaru ilaahi waa alla dembi dhaaf badan subxaanahu wa tacaala dembiyada ayuu dhaafayaa tawbada wuu aqbalayaa sidaas daraaddeedii ilaahi dembi dhaaf faydiisa kadib maxaad helaysaan maa faa'idatu listighfaar istighfaarku faa'idadiisu waa maxay waa kan intaan oo dhan baa lagu helayaa istighfaarka yursil asamaa'a calaykum midraara ilaahay wuxuu idinku soo dirayaa roob assamaa bimacna almatar roob ayuu ilaahay idin soo dirayaa roob oo shubmasho badan israacraacayso barwaaqo wadato nicmo iyo aaran wadato kow wayumdidkum biamwaal xoolane maalyaal ayuu ilaahay idin kordhinayaa tabaaraka wa tacaala labo wa baniina iyo wiilal ayuu ilaahay idin kordhinayaa tabaaraka wa tacaala xasanu lbisri baa nin u yimid wuxuu ku yidhi xasanow sheekh xasanow anigu waxaan rabaa maal badan inaan helo calayka bilistiqfaar istiqfaarka badi nin kalaa u yimid aniguna waxaan rabaa wiilal calayka bilistiqfaar istiqfaar kalee badi nin kalaa yimid anaga roob baan u baahannahay roob calayka bilistiqfaar istiqfaar kalee badi markay kala tageen ayaa dadkii xertiisa ahaayeen waxay ku yidhaahdeen sheekhow saddexdii nin ku yimaadeen mid walbo kii roobaan rabaa maalaan rabaa caruuraan rabaa wiilalaan rabaa istikfaar kalee badi aad ku dhahaysay maxaa miyaadaan maqlina buu yidhi ilaahay hadalkiisa faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaal wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara istikfaarka faa'iido badan buu leeyahay walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam kaana yastakfiru allaha fi lyowmi akthara min 70 mara 70 jeer in ka badan ayuu istikfaar weydiisanayay wa fii riwaaya 100 jeer ayuu istikfaar weydiisanayay nabiga isagoon dembi lahayn calayhi salaatu wasalaam ma arkaysaa laakiin ujeedada maxay tahay annagaa lana barayaa inaan istikfaarka maalintii la imaano maalin walba inaan la imaano istikfaar marka markay ugu yartahay 100 subaxdii 100 galabtii inaan la imaano annagaa faa'iido noogu jirto tayib wayajcal lakum jannaatin haddana ilaahay wuxuu idin yeelayaa beero beero asiindooyin ah ayuu ilaahay idin yeelayaa waa faa'iidada afaraad wayajcal lakum anhaara webiyo webiyana ilaahay wuu idin yeelayaa webiyo beer oo webiyaal wadato barwaaqo wadato nicmo wadato ayuu ilaahay idin yeelayaa tabaaraka wa tacaala bal lazima alistikfaara jacala allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli diiqin makhraja wa yarzuqhu min xayu laa yaxtasib qofkii istikfaarka badiyo ciriiri walbo ilaahay meel uga baxo u yeelayaa subxaanahu wa tacaala dhibaato walbana meel uga baxo u yeelayaa meel uusan ka malaysanaynina ilaahay buu ku arsaaqayaa subxaanahu wa tacaala tayib maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara wuxuu ku yidhi qoomkiisa nabi nuux maa lakum war maxaa idiin sugnaaday laa tarjuuna xaal aadan rajaynaynin lilaahi ilaahay waqaaran ay cadamatan maa lakum war maxaa idiin sugnaaday laa tarjuuna ay laa takhaafuuna xaal aadnaan cabsanaynin waqaaran ay cadamatan weyni lilaahi ilaahay inaad weynaysaan aadan ugu cabsanaynin maxaa dhacay war weyni ilaahay aad weynaysaan aadan ilaahay uga cabsanaynin maxaa dhacay ilaahay ma weynaynaysaan weynidiisa xaqa ahayd ilaahay ma weynaynaysaan maxaa idinku dhacay waxay la mid tahay aayaddan wamaa qadaru llaaha xaqa qadri ilaahay qadarkiisa u qalmay gaalada maysan qadirinin maysan weynaynin kolka nabi nuux calaa nabiyina wa calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa wuxuu ku leeyahay war maxaa idinku dhacay ilaahay aadnaan ka cabsanaynin weyni aad ilaahay weynaysaan aadnaan ooga cabsanaynin maxaa idinku dhacay qalbigiini cadamat allah ilaahay weynidiisa aan gelaynin maxaa idinku dhacay qalbigiini khashyat allah ilaahay cabsidiisa aan gelaynin maxaa idinku dhacay qalbigiini qudrat allah ilaahay awooddiisa jalla wacala
أن قلبيني جلين محايدين كدعي وقد خلقكم والحال قد خلقكم إلهي سقو إذين أبوري أطوارا حالد كالددوان إذين كو أبوري وقد خلقكم إلهي إذين أبوري تبارك وتعالى أطوارا حالد كالددوان إلهي إذين كو أبوري حالد كالددوان وامحي يعني كل إنسان كو حوص ومري سقو ليبيع منيئة أدن حنجر بو نقضي أدن عتهل بو نقضي أدن إلهي با بشرا سويا كيالي فجعله سميعا بصيرا إسقو إنسان لما يسترنا أيو إلهي صوصاري تبارك وتعالى فتبارك الله أحسن الخالقين مركا حالة هاز قلد دوان إليكو صومري إلهي إليكو أبوري تبارك وتعالى ورمات إلهي وينيسان وكعبستان ألم تروا ميادان أركين كيف سدي خلق الله إلهي أبوري سبع سماوات سمد أو تضوء أبوري تباقا حال يغو إسددبو ليسو ألم تروا ميادان أركين كيف سدي خلق الله إلهي أبوري سبع سماوات سمد أو تضوء تباقا حال يغو إسددبو ليسو سمد بسمد كسر يسو ويدوال بيوتهي ويدووشا وجعل إلهي بويا لي القمر ديحي أيويا لي فيهن أي في السماء الدنيا سمد أدوية دحذي ذي نورا نور بوكيا لي ديحاس وجعل الشمس قرح ذين إلهي وحوكيا لي سراجا فيدوس أيوكيا لي وجعل القمر إلهي ديح وحوكيا لي فيهن أي في السماء الدنيا معنى فيهن لو لم يجد في السماوات السبع تدوى السماوات ديح يعني يكون حجر تلقى موضو فيهن وحالمتا مثلا أدي ما تلي رادو الأمير في العراق أما السلطان في العراق مدحوينها عراق جوغا معناه إذا ما وحيتها مدحوينها إساق عراق دان إنو كفديو عراق دول كيدي أو دان مكفديا معناها عراق جوغا وحي كدغان تهي مال عراق كم تهبو كسوغان يهي هذا أدق ما تهدي لو يراد هو الآب هو المقدس جوجا أو مقدس دان مقدس حافظ هذي دان إسقى ما قوة فديو ما جا مليرو كجوجا سوما مركا تنواسا سو كلات دجح إله وحوي عليه سمد هذا حد وذا سمد هذا ما يه سمد أدوية دو أجالك وذا بس سمد أن أدوية دا أجو إله دجح يالي افتيم بوكي يالي وجعل إله بويا لي سبحانه الشمس قرح دي سراجا فينوسو كي يلي افتيمي سوبع وعليني سو وجعلنا سراجا وهاجا أيان وغتقدونا في سورة النبأ إن شاء الله والله أنبتكم والله إلهي أنبتكم وإذن صوصاري من الأرض قلك أيو إذن كصوصاري نباتا صوصاري أصل كيني هوري إلهي قلك أسو إذن كأبوري تبارك وتعالى آدم عليه السلام عيدا سوك أبوري إذن كان مركا ما دام آدم عروتي سأت ولدتهن أصل كيني واكا دلكاس أيال إذن كأبوري أما ما هي إلى الآن حتى ددك دلكاس ربي كليهن لأن قفك بدر بوعنيا خضار بوعنيا هلب بوعنيا وحاسورا حاجي كي مادين دلكي كصابحين ila qofka markii qudaarta iyo badarka iyo nafaqada markuu cuno ayaa korkiisa waxa ku abuurmaysa mani manidaas marka xagee ka imaadeen waxyaabahan uu cunay waxyaabahan uu cunay xagee ka imaadeen dhulkay ka soo baxeen soo majeedid marka ilaahay dhulka ayuu idin ka soo saaray soo saarid thumma kadib yu'idukum ilaahay uu idin ku celinaya fiha fil ardi dhulka ayuu ilaahay idin ku celinaya ويخرجكم هدنا بوغدين صوصارا يا إخراجا صوصارا أصل كيني ما دام دولك لإذن ككيني هدنا إلهي وحوري جل جلاله دولك إلهي إذن كعلنا يا مركا تمتان دولك سو إلهي إذن كعلنا يا وعلى إذن كآسا يا قيامها إلهي بوغدين صوصارا يا سبحانه وتعالى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى دولك أيا إذن كأبورني أدانا دولك أيا إذن كعلنينا أدانا دولك أيا مركلا آن إذن كصوصارينا وير إلهي جل جلاله والله إلهي جعل ويا لي لكم إذن كأجو إذن يا لي
al-arda dhulka wuxuu idin kaga yeelay bisaata gugul dhulkan ilaahay baa noo gugulay tabaaraka wa tacaala ilaahay gugul buu nooga yeelay subxaanahu wa tacaala aan ku xasilno aan ku xasilnaanayno aan ku sugnaanayno guryo aan ka dhisanayno aan ku korseexanayno beero aan ku falanayno wa haakada litasluquu inaad qaadaan darteedii minha min alardi dhulka xaggeedii subulan wadooyin aad ka qaadaan wadooyinkoo fijaajan waasaca litasluquu inaad qaadaan darteedii minha min alardi dhulka xaggeedii inaad ka qaadaan subulan wadooyin inaad qaadaan dhulkan wadooyin fara badan buu ilaahay noogu sameeyey tabaaraka wa tacaala wadooyinkaasaan qaadayna wadooyinkoo fijaajan waasaca qaala wuxuu yidhi nuuxun nabi nuux baa wuxuu yidhi calayhi salaam rabbi yaa rabbi rabbiyow innahum dadka aad ii soo dirtay casawnii way i caasiyeen waatabacuu waxay raaceen man qof ayay raaceen mankoo lam yasidhu aan u ziyaadinin maaluhu xoolihiisa wa waladuhu iyo caruurtiisaba aan u ziyaadinin ilaa khasaaraa khasaara maahan qaala nuuxu nabi nuux wuxuu yidhi calaa nabiyina wacalayhi salaatu wasalaam rabbi yaa rabbi rabbiyow innahum ayagi kuwa aad ii soo dirtay casawnii way i caasiyeen rabbiyow kolka cabashada ayuu gudbinaya wa rabbiyow way i caasiyeen waatabacuu waxay raaceen man qof bay raaceen qofkoo lam yasidhu aan u ziyaadinin maaluhu xoolihiisa wa waladuhu iyo caruurtiisaba aan u ziyaadinin ilaa khasaaraa khasaaro maahane waxay raaceen dad aan xoolahoodii caruurtoodii khasaaro maahane wax kale aan u ziyaadinin rabbiyow kuwa aad ii soo dirtay waa ceenkaas wa makaruu way makri faleen makran makri fal bay sameeyeen makrigoo ku baaran weyni badan makri aad iyo aad u weyni badan bay sameeyeen rabbiyow wa makaruu way makri faleen makran makri fal bay sameeyeen makrigoo ku baaraa weyni badan wa qaaluu wilib waxay yidhaahdeen laa tadarunna haka taginina oo haka taginina aalihatakum ilaahyadiina haka taginina walaa tadarunna gaar ahaan haka tagina waddan sanamka wad la yidhaahdo haka tagina walaa suwaacan sanamka suwaac la yidhaahdana haka tagina walaa yaquutha sanamkaa yaquut la yidhaahdana ha ka tagina wa yacuuqa sanamkaa yacuuq la yidhaahdana ha ka tagina wa nasraa sanamkaa nasri la yidhaahdana ha ka tagina waa shan asnaam ilaahyadiini guud ahaan ha ka tagina bay yidhaahdeen weliba gaar ahaan shantan asnaam wad suwaac yaquut yacuuq nasri shantaa asnaam ha ka taginina sanamkaa wad la yidhaahdo qolada kalbi ayay iska lahayd ayagaa caabudi jiray suwaacne qolada hudey la yidhaahdo hudeyn qolada la yidhaahdo ayaa iska lahaayeen yaquutne qolada la yidhaahdo khatfaan khatfaan ayaa iska lahaayeen yacuuqne qolada hamadaan la yidhaahdo nasrine qolada la yidhaahdo ximyar ximyar ayaa iska lahaayeen marka shantaan aslan waxay ahaayeen asmaau rijaali rijaalin saalixiin yacnii rag suusuubanoo saalixiina magacyadoodii ayuu ahaa dad wan wanaagsan oo ahlullaahi oo ahlulkhayra ayaa magacyadoodii ahaa markay dhinteen ayaa shaydaanka wuxuu u siineeyey dadkan inay mar walba xasuusnaadaan inaysan hilmaamin say ku xasuusnaanayaan sawiradoodii wax u eg taalooyin oo kale inay qabrigoodii ay ku taagtaagaan nin walba sawirkiisa iyo muuqaalkiisa qabrigiisa ugu sureen dadkii ayaga ahaa way wada dhinteen yaa soo haray ilmahoodii ilmahoodii ayaa shaydaanka u yimid wuxuu ku yidhi war aabayaashiin iyo awowyaashiin kuwaan bay caabudi jireen ilaahyadoodii waa kuwaan idinkana kuwaan caabuda marka sidaasay asmaadaas ay u noqotay ilaahyo iyo asnaam la caabudo ayib kaskiisoo shaydaanka dadka ugu gelayaa ma ujeedaa awowyaashoodii marka horeba gaal noqda ma dhihin kaskis kaskis ilmihii ayaa marka ay gacan galeen sida hadda ilmaha yurub loola cararaayo oo kale ma aragteen ujeeda looma laha waalidiinta dan lagama laha
hakiilyaal yaa way kuwa danta laga rabo ilmaha yaryar, ilmaha yaryar taalahana badbaadiyo. Marka asnaamta shanta ah gaar ahaan ha ka teginina ayay yiraahdeen, asnaamta shanta ah ha ka teginina. Marka carabta markii la fiiriyo asnaam kaleetana way lahaan jireen. Fii suurati najmi waa taan ku soo marnay, afara'aytum ullaata waalcuzaa wamanaata thaalithata alukhraa, sanamka laad la yidhaahdo qoladan thaqiif ayaa iska lahaayeen waa soo marnay, cuzaa sanamka la yidhaahdo qolada suleym baa iska lahaayeen, iyo reer qadfaan iyo reer jusham. Sanamka manaad la yidhaahdana reer bani khusaaca iska lahaayeen. Waxaa kaloo jiray asaaf iyo naa'ila iyo hubal, kuwaasna reer maka iska lahaayeen, reer maka ayaa iska lahaayeen. Hubal ayaa asnaamtoodii ugu weynaa, saas daraaddeedii kacbada korkiisay saareen hubal, waa sanamkoodii ugu weynaa. طيب وقالوا وحيرا لا تذرن